بسم الله الرحمن الرحيم. مركو ري وحان مهد عينيا إذا عدت غرانكا سورتا قريسينا ماشا عن رمتي عن كهد لو هذه أدبا مهد عينيا دلال كبغامي شغال عدال كان كهيان هرين الأورقر و مهد عينيا انت اسكدب وحان روين عن كهد لو الرمحة عن دقال الله إذا كدرسكا وإيها عن دنبيا قلم دوب قصر الله الله بنايا وحان ليلة هاي تدقفو وادا داريس اه وادا دوضا بشي تقالنا دا غفما ما انت سوء قاني مجرو وحيا هاي والا سوء قادي انا نوح على لهاين والا عركي انا نوح فائداهي كتشرين والا عركي قفل بنينا وقبي هاي وحان ليلة هاي دقال كاس dadka dariska ah oo dagaalamaya dagaalka joojiyeen oo codsanayna waa waqti iideed waa waqti muhiim ah ee munaasabadeed oo ku soo aadan yahay ku aadan yahay waxa leena dagaalkaas waa ka xunahay intii dhimatay waxa leena Allah u naxariisto inta dhaawacana waxa leena Allah u booyo dhayo inta kadib waxaan codsanayna dagaalka in la joojiyo in nabad la taaba galiyo in wada hadal lagu dhameeyo wixii jira qasatan dagaalka galmudu ka socda ugu tiro badan yahay oo meelo badan baa hadda ka dhacay baa la yiri oo hadda beero yin soo dhacay waa la sheegay maanta waxaan ka hadlayaa waa meeshan la yiraahdo agan galdogob iyo u dhaxeeya saaxo waxyaalaha ka dhacay oo hadda ugu dambeeyay oo hadda wali arintoodii taagan tahay arintaasan rawaan aan ka hadlo oo aniga hadalka ku jahaysan yahay waxaan leeyahay arintaasi waa arin qaldan waa arin aad mooddo in lagu dhex jiro waa arin aad mooddo dadka nabadiidada ama diidka ah inay kaga dhex kalumaysan hayaan aad mooddo weeye waxaan leeyahay dagaal waxaa furan argagixiso waxaa furan dagaal al-shabaab in maadka asagoo kaasi lagu furan yahay mid kale maanta gadaal laga abuuro oo dhabarkeena laga kaluumaysto waa ka xunahay waxaan leeyahay walaalayaal iyo adeerayaal iyo waayo iyo abtiyaal dagaalka ah la joojiyo nabadda ha lagu soo dabaalo wixii meeshaas ka dhacayna sidii wax looga qaybsan jiray waxaa looga qaybsado wuxuu waa dhici jireen waana laga daba tegi jiray haatana waa laga daba tegay waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii si buuxda inaan ugu mahad celiyo ciidamada amniga oo labada dhinac ah meeshaas ka hawlgalay oo markii hore ammaanka ka sugaya meesha la yiraahdo afar waaqo labadii beel oo dagaalka ku dhex maray raggii saraakiisha ahaa oo arrintaa ku jiray markii midaani dhacday haddiiba degdeg meesha u soo gaaray runtii waan u mahad celinayaa si buuxda baan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa waxaan kaloo mahad celinayaa odayaasha labada dhinac ah oo arrintaa ku hawlan oo reer galdogob iyo reer muxuu ahayay gaalkacyo reer galmudug ama sacad baan idhaahdo ee arrimahaas aada ugu hawlan ee ka shaqaynahaya hadda ee ku dhex jira anaa iyagana waa u mahad celinayaa runtii waxaan u mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad oo mahad celinayaa labada dhinacba waxaan leeyahay meesha hadda ka wada aan ka wada waxaan leeyahay nabadda halkaa ku soo dabaala waxaan leeyahay wixii wax bi'iyey isku dhinac ha laga noqdo dhinac kastoo ayhiinba dhinac ha laga wada noqdo nabadda ayaa ka muhiimsan tanaasul badanna ha la sameeyo.